السلام الله عليكم ورحمته وبركاته كل انت وانا اكسن ميلو البواجوك تان كسو دوادا برامج كان هو انكو يجي دونا كنا فرنقين دونا ريمه ودن بيه ودن كا سوماليا يو حالة ده مرقسان ريمه دورشو ينكا ايكا تاغن جمهوري ده فدرال كا سوماليا سيدي لو ده سعوتين دولو ده فدرال كا سوماليا وحي مالين تي شريطا اتسي توسو شعسي ان دورشا ده لقبان دورا يدو عدنا ان لوها كن دونين دورشا ده ويحي حلقن كدن بيه لنا قودة قلي دونو ريمه دورشو ينكا كدب هذا الكاسي صوبة حي قدقة لغو مرنسية هاي دورشوين كعيا وحي او شندادة حرتان وناخ قبل قابضة دي ديار قرب ودي قلن ان اي دورشوين كاسي يسديه جدول كي ينظام كي مرارك كالدوان كدعو صوبي لو قبل لها لكن صورت قلمة هاي ان دولة دا فدرال كي صوماليا مداح دا مامو القبلة دي دا صدح دا اه اي قلم دوك هير شبالة اي كونفور قلبات اي قبل كبنادر كلي قوضي قبتان عريمها دورشوين كاسي إن أي سنتاسي صورت قال هين أما حد يعيد عده حتايات كان دونتو دليل كده وحاكو فلان تن إيو حل قاسي دولد دا فضرال كاي شاقسي قو عمده كالدوان إيه كسو بحيي مشارحين تاه وتاقن حلك مدحتني مدى الصومالي إيه دن ليدا سياسة ديد إيه سيدو كالاتو قار كمي دا داد كاريما سياسة دين دين دي يو دمان تود طلب بحين تود واي تهي إن أي سن حل قان صورت قال هين قوان كاسي يدا لكن انتا سو دنه وحا اسكو فوقسدي غوان وسو ساري غدوميها اقل كسري عبد حاشي عبد الله كاسي او كغه هادلي اريمها دورشوينكا ايو وحيابها دولده فدرالك سوماليا ايو مامول غوبلديه دا اسكو هيا وحا عبد حاشي جبي اهم ببينيي هادل كسو بخي مدخوينها مامولك جلمود احمد عبد كاري قورقور كاسي او ها ان دولده فدرالك سوماليا ايسنا wax cudur daara iyo waliba wax ogolaanshaha oo ay ku soo celisay midna uu soo jirin shirki garowa kadib warsi xafaad ka soo baxay gudoomiyaha aqalka sare ayaa waxa lagu sheegay in ay nasiib darro tahay in xukuumadda Soomaaliya ay ku dhawaaqdo in dalka uu galayo doorasho iyadoo oo aan wali wax xal ah laga gaarin tabashooyinka laga keenay gudiga doorashooyinka lagu muransan yahay gobolada Waqooyi khilaafka ka taagan qaabka loo qabanayo doorashadiisa khilaafka ka taagan gobolka Gedo iya haf raqiyada heshiiski 17 September lagu gaaray magaalada Muqdisho kaasi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo waliba sidoo kale to gobolka Banaadir iyo madaxda maamul goboladeed ay gaareen waxa qoraalka gudoomiyaha aqalka sare lagu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay rajo wanaagsan ka qabeen kulamadii ka dhacay magaalada Garowe isla markaana ay sugayeen in la qabto shir lagu xalinayo khilaafka balse ay diideen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aniga oo tixraacaya shirki jaraa'id ah ee shalay ay qabteen ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha galmudug waxaan halkan ku cadeynaynaa in haba yaraate aysan waxba ka jirin hadalka madaxweyne qorqor ee ah in naloo soo celiyay jawaabta tanaazul ku jiro ee shirki garowe kadib ma jirto cid noola timid wax heshiis iyo waliba hadal ah ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay gudoomiyaha Cabdi Xaashim sidoo kale ta gudoomiyaha aqalka sare ayaa waxa uu ka digay cawaaqib xumada ka dhalan karta hadii la qabto doorasho aan heshiis lagu ahayn ama dalka oo dhan laga qaban waayo arrimahaasi waa sida uu isagu hadalkan u dhigay waxa uu sheegay in nasiib darro iyo dhibaato weyn noqon doonto wax heshiis lagu yahay hadii aysan wadanka ka dhicin sidoo kale tana doorashadu aysan noqonin mid guud ahaan wadanka ka dhacdo warkan kasoo baxay gudoomiyaha aqalka sare ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli midowga musharaxiinta madaxweynenimada ay qaarkood sheegeen in haba yaraatay aysan u hoggaansami doonin hadalada dawladda federaalk ee Soomaaliya kasoo baxay waxa ayna sheegeen qaar ka mid ah oo shir jaraa'id magaalada Muqdisho habeenimadii xalay tahay ku qabtay in aysan gabi ahaanba diyaar u noqon doonin arrimaha doorashooyinka hadalka dawladda federaalk ee Soomaaliya ayay ku sheegeen mid meel kaga dhacay midnimada umada Soomaaliyeed waa sida ay iyaguna ku sheegeen hadalladoodii iyo warbixinadii kala duwanaa ee ay soo saareen musharaxiinta Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya intaas oo dhanba ma halkaan u soconay waxa war laga sugeeyay mar hadii ay arintaas soo baxday madaxda labada maamul goboleed ee dadka qaarkood ay aaminsan yihiin inay xuddun u yihiin khilaafaadka siyaasadeed ee Soomaaliya ka taagan kuwaasi oo la loodin la yahay aad moodana in ay gabi ahaanba doorashooyinka iyo waxyaabaha ku gadaaman oo dhan iyagu ay qayb ka yihiin in ay marba
aan sida ay iyagu doonayaan ama lagu mideysan yahay hadii ay dhici waydo inaysan dhacaynin. Iyaga laftoodu eedo waxay dusha ka saareen dawladda federaalka Soomaaliya oo waxay leeyihiin waxay wax ka dhaqaaqi laayihiin annaga ma aha, eedaynta naloo jeediyeena waxba kama jirto, laakiin xukuumadda iyo madaxweynaha ayuu waxba ka socon laayahay. Waa sida iyaguna hadalka u dhigeen. Magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nuuga waxaa kulamo uu uga socdaa xilligan madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland kadib go'aanka xukuumadda iyo madaxda saddexda dowlad goboleed ee ahaa in la aado doorasho iyada oo aysan jirin cid arrimahaasi loo hakin doon. Labada madaxweyne ayaa kulamadooda waxa ay uga hadlayaan sidii ay ka yeeli lahaayeen go'aanka ay ku dhawaaqday xukuumadda, waxaana kulamada qayb ka ah mas-uuliyiin ka tirsan labada dhinac iyo odayaasha dhaqanka. Wararka kulamada laga helayo ayaa waxay sheegayaan in ay u badan tahay in madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ay soo saari doonaan war saxaafadeed maanta ay ku hadlayaan kuna mideysan yihiin arrimahaasna ay uga jawaabi doonaan, taasi oo shir jaraa'idoo wadajir ay ku soo saari doonaan. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa dhaliilsan habka ay dowladda Soomaaliya u wajahayso arrimaha doorashooyinka, sida in ay ka soo horjeedsadeen guddiyada doorashooyinka iyo dowladda ay soo magacowday, iyo weliba sidoo kaleeto arrinta gobolka Gedo oo khilaafka ugu badani aad moodo in uu ka taagan yahay. Labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland ayaa iskaashigooda ugu xoogani u yahay in ay iyaga laftoodu, maadaama ay aaminsan yihiin in si gaar ah xilligan dowladdu waxaaba iyaga ku saabsan ay uga soo horjeedo, in iyaguna ay dhankooda adkeeyaan oo ay mar walba ka hadlaan arrimo la xiriira doorashooyinka, taasi oo iyagu sheegayaan in ay diyaar u yihiin, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya dhibaatada ugu badani tahay. Sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya indheendheeya iyo falanqeeyaal arrimahan ka hadlay, barahooda bulshada kaga hadlay, warbaahinta qaar la hadlay, ayaa dhammaantood waxa ay sheegayaan hadalka dowladda federaalka ka soo baxay in uusan xal u noqon doonin xaaladda Soomaaliya iyo xilligan lagu jira ee xasaradaha doorashooyinku ay taagan yihiin. Waxa ayna sheegayaan in wadahadal loo noqdo, laakiin hadalladii shalayto marka la fiiriyo ka soo baxay shirki jaraa'id ee xukuumadda iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada, ayaad moodaa in ay quus taagan yihiin sida iyagu hadalkooda u dhigayaan. Bal madaxweynaha Galmudug waa uu carabaabayba oo waxa uu sheegay in uu isku dayay dhexdhexaadin iyo wada hadal uu la yeesho saaxiibadiisa sida uu isagu hadalka u dhigayay Puntland iyo Jubbaland, laakiin uu jawaab haba yaraatee uu ka waayay. Dhinaca dowladda ayuu ku ammaanay tanaasul ay samaysay, laakiin waxa uu sheegay in saaxiibadii aysan tanaasul samaynin oo uu la jeedo Puntland iyo Jubbaland waa sida uu hadalka qoor u dhigayay. Arintaas waxaa ka hadlay qaar ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda iyo weliba Soomaaliya aadka ula socda, waxayna dhammaantood sheegayaan in xilligan aysan munaasab ahayn waxa ay mas-uuliyiintaasi ka hadleen iyo xukuumaddu, loona baahan yahay wada hadal iyo isuimaatin iyo isu tanaasul dhinacyadu dhammaantood ay kaga wada hadlaan. Sidoo kale madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya qaar ka mid ah, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shir jaraa'id oo musharaxiintu ay ku qabteen magaalada Muqdisho xalay ka hadlay, ayaa waxa uu sheegay in aan loo noqon doonin 1991-dii, iyagu waxa ay ka digayaanna ay tahay inaan loo noqonin, laakiin lagu tumanayo lana dandanqayo boogihii iyo dib u heshiinadii kala duwanaa ee Soomaaliya ay soo gaartay, sida uu hadalka u dhigay xilligii isagu madaxweynaha iyo xilligii madaxweynihii isaga ka horreeyay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa uuna sheegay waxa ay ka digayaan inay tahay in boogahaasi aan la danqin, taasi oo Soomaaliya iyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed dhibaato weyn ku ah. Si kastaba haatee, saamilayda siyaasadeed ee Soomaalidu waxa ay ku heshiin la'yihiin arrimaha doorashooyinka, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa isweydiinaya sida ay ummadda iyo dalka loogu hadlayn karo mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta hankoodu uu noqday keli kursiga ee ku heshiin la arrimaha la xiriira doorashooyinka, taasi oo muddo kooban lagu soo afjari karo haddii isu tanaasul iyo daacadnimada arrimahaasi ay madaxda Soomaalidu samayso. Intaas waxaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkaasi aan doorashada sida kooban ugaga hadlaynay. Tan iyo kulanti dambe nabadgelyo.